kii fagaaraha qaybtiisii 4-tobnaad ayaa waxau ka dhacay hoteelka caalamiga ee safari ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Fagaaraha oo dood cilmiyeed looga doodo arrimaha xasaasiga ah ayaa kulanka looga hadlayay habqaybsiga awoodda gudoonka Soomaaliyeed. Waxaa dooda ka qayb galay Faisal Roble, Maxamed Cabdi iyo Professor Xiiray. Kulankan ayaa ku soo aaday xilli ay baarlamaanka kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdiwali Sheekh. Kulankii 4-tobnaad waxaan uga hadlaynaa waxa weeye habqaybsiga awoodda gudoonka Soomaaliyeed, taasoo ah Soomaaliya federaal noocee ay u baahan tahay, iyo awood iyo ma Soomaaliya mooyin ay qaadatay nidaamka presidential system, mise Soomaaliya inay qaadatay nidaamka parliamentary system. Waa number one. Turka la dhihi jiray Soomaaliland hal xaqooyaga one state Puntland all the way to Rosmarin iyo gobolada iyo Rosmarin laga xukumayna hal xaba la ka dhigay waa laba. From here to all the way to shabeellada hoosena hal xaba laga dhigay. Saddexaad, kan afaraad waa dhulkan hadda loo bixiyey Bay iyo Bokool iyo Jubbaland oo dhan raskudur waxa laga dhigay. Waxa weeye legitimacy issue. A government oo noqon rabta in ay presidential system qaadato waa inay legitimacy xoog la yeelataa dalkaasi, sababtoo ah shaqsi keliya oo nin ama dumar ah baad baawarkii dalka oo dhan u dhiibaysaa. Innaga Soomaali ahaan, we have bad experience with that. Jaale Maxamed Siyaad Barre president buu ahaa, sheekadiisa ma ka sheekeynayo. Xasan Sheekh Maxamed oo dowladdiisu tahay sida hadda constitution ku qoran yahay non presidential private premier government system, waad aragtaa haddii aysan shicibka dowladda raalli ka ahayn, macnaha dowladdaas wax ka jira malaha. Meelaha lagu mas-uuliyadda waxaa waaye dad ku wada xaliila authority. Marka haddaa gadaal u noqoti waxaan la leeyahay legislation iyo judicial iyo executive, waxaa anaga nagu cusub maaha. Society kasto oo meel degan waxay leedahay waxaa la dhahaa ii sheegeen saddexdaas arrin ay ku jirtaa. Odayaasha geedka hoostiisa fadhiyo, odayaalka go-aanay gaarayaan, barnaamijkan fagaaraha ayaa waxa uu yahay barnaamij looga doodo siyaasadda dalka Soomaaliya, waxaana alaaba soo qabaqaabiya Sadiiq Warfaa, Zakariya Aadan, Universal TV, North America.